ugaas waa ugaas sabaroon ama gobolada saddexda dowlad dadka degan weeyaan halkii rasaasta laga rideyna looga dhisi doono taalo iyo qasri oo duuga hadii la yiraahdo waxa ka jiray awdal shaqaaqadaas oo ay dad runtii ka kaceen waxa ku tusaysaa in aan xukuumadu dadka u aanay qiimo badan runtii ugu fadhiyeen inay kacaan iyo inay fadhiyaan ay iskaga mid tahay khadar waxa runtii qiimo badan una tirsan gobolka awdal oo nasiib darro weyn oo runtii Soomaaliya intii dambe ku habsatay oo inagu soo noqnoqotay askari dilaya taliyihiisii waxaan ka rajaynaynaa inuu khadar cadaalad helo loona qisaaso askarigii falka geystay dhagar qaba ahaa waxa xaqtaafiyeen in reer awdal ay tirsanayaan suluug iyo cadaalad darro waxay tahay suluug iyo cadaalad darro reer awdal tirsanayaan wal isku day xuduudaha la xiro laakiin dowlad deegaanku si fiican oo sharaf leh ayay yeeshay maadaama ugaaska fadhigiisu yahay deegaankaba waxaan ogeyn waxa uu in hore xukuumadu u celisay ugaaska oo magaalada Buurama looga celiyay xaq galay ugaaska waxay doonayaan in reer awdal kacaan marka ugaaskooda la qabto la xagagto afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane maxamed faarax cabdi oo la hadlay CBA TV waxa uu ka hadlay dilka allaha una xalistay sarkaal khadar xabeeb oo ka tirsanaa ciidanka badda ee Soomaaliland kaas oo lagu dilay magaalada xuduudka Lawyacado dilkaasi oo ay ka dhasheen mudaharaad ka kala dhacay magaalooyinka Buurama iyo sidoo kale Dila afayeenku waxa uu dhalay kala duwan u jeediyay xukuumadda madaxweyne Biixi isaguna farriin u diray shacabka guud ahaanba gobolka awdal igoo horeynta waxaan taaseedanayaa telefoonka khadar hadeed oo aan ahayn rag runtii dee soo wada barbaaray meel la runtii ku soo wada karay waxaan aad iyo aad ugu xumahay dilka foosha xun ee loo geystay waxaan ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii iyo qoyskii iyo guud ahaan bulshadii uu taabtay uu saameynta runtiiba ku yeeshay khadar waxaa runtii qiimo badan oo haldoorka Soomaaliland ku jira una tirsan gobolka awdal kana mid ahaa raggii u soo kacay maka ee lagu xisaabtamayay oo nasiib darro weyn oo runtii Soomaaliland intii dambe ku habsatay oo inagu soo noqnoqotay askari dilaya taliyihiisii waa mushkilad weeyaan waxaan u baahanahay mushkiladaasi rasmi ah in loo baaro sababta keenaysa askartan laynaysa taliyayaashoodii waa caqabad runtii fool xun weeyaan waxaan ka rajaynaynaa inuu khadar cadaalad helo loona qisaaso askarigii falka geystay dhagar qaba ahaa waa run waxa ka jiray awdal shaqaaqadaas oo ay dad runtii ka kaceen oo ay ka mudaharaadeen waxay dadku ka kacsanaayeen waxa ay dilka foosh xun meesha ka dhacay waxaana u labeenayay saluug iyo cadaalad darro ay tirsanayaan marka horeba imakana ay isleeyihiin xukuumadoona kalsooni badan ku qabin runtii inay cadaalad sameyn weydo ayaa runtii ku keentay waxa ay markiiba in xukuumadu ka jawaabtay ka hadasho bulshadana ay la hadasho jiraado arrinkaasi uu fulayaa waana la qisaasi doonaa dadku haystajiyaan markii ay ummadu qaylisay kadib bay shalay hadashay waxa ku tusaysaa in aan xukuumadu dadka u aanay qiimo badan runtii ugu fadhiyeen inay kacaan iyo inay fadhiyaan ay iskaga mid tahay waxaan shacabka ka codsanayaa reer awdal gaar ahaana dadkii mudaharaaday ee mudaharaaday dilka dhacay waxa kaliya soo celinaya waxa weyn la qisaaso marxuumka ninkii gacanta u geystay iyaguna inay istaajiyaan oo aanay dalkooda iyo dadkooda iyo dhulkii aanay waxba inaga yeelin xukuumadduna waxa la gudboon waajibka saaran oo ah in cadaalad fasho dadkaasina cadaalad marud ku qababayaan waana ta keenaysa inay dadku deeyahay baba sheego nolol baba qisaasta idinku sugan yiri marka mar labaad mar saxaad oo taaseedanaya xukuumadduna waxa laga sugayaa in hawshaasi degdeg u fuliso ma qaad karna carqalad labaad oo inagu dhacdo aad iyo aad baan mahadsantahay waxaa xaqtaafiyeen in reer awdal ay tirsanayaan suluug iyo cadaalad darro waxay tahay suluug iyo cadaalad darro reer awdal tirsanayaan tani waxay iska bilaabmay ma wax soo noqon iyo cadaalad darro iyo waa ta waxyaabaha keenaya in aan jirin debawarki oo sheerin aanu jirin guux runtii uu iska badan yahay marka deena iyagoo tabasho hore jirtay tabashada horeana runtii keenaysa inay dadku mudaharaadaan markay wax dhacaan sababtoo ah kalsooni baan ku qabin marka tabashadaasi waxyaabaha ka mid ah xukuumadda aan aragno xukuumadda maanta jirtaa nooc ay u dhisan tahay
maaha noocay Soomaaliland ku wada noolaanaysay ku jiraysay ku joogaysay maaha marka taas ka keenay saadi jarruti dadka qabareer raad in saami go'da haystaan madaxweyne ku xigay soo jeedo goli wasiirada ku jiraan baarlamaanka ay ku jiraan tabashadu maxay tahay daniyo dadkaasi dad aan fahankoodu meel gaarsiisna runti weeyii Soomaaliland inta ka koobatan way noqaana sida u qaybsataan ma taa noqaana xukuumadii hore Soomaaliland jiray sida hayna way noqaana tamaanta taagan noocay tahayna way noqaana marka tan taagan la mid ma aha xukuumadii hore waan garanaynaa cid haysatana wadmaasanta wax garadka iyo salaadinta iyo reer awdal maalintii shaahay waxa uu shirka furmay deegaanka Sheedheer oo halkaas ugaaska guud oo ku baaqay shirkaas shirkaasi xukuumadda sasbada may ka qabtay bal shirka maxaa laga wada hadlay tani xukuumadu qof kasta hadla sasbada ka qabtaa waxa saska keenayaana waxa weey iyadu waxay dhex fadhida weey iyadu haddii sidii xukuumadii hore Soomaaliya jirtay ay u shaqeynayso cidna saska may qaateen qofku marka uu maamulkiisu liito cid kasta oo ka shakiya hataa wuxu ka shakiya jeebadiisu ka shakiya waxa ku jira ugaasku waa ugaas beelaha dega Somaliland Ethiopia iyo Djibouti ducaanu ku baaqay ducadina waa la tagay si fiican runtii waa ugu dhaado wala isku day xuduudaha la xiro laakiin dowlad deegaanku si fiican oo sharaf leh ayay yeeshay maadaama ugaaska fadhigiisu yahay deegaanka baa waxaanu ka hadlayeen dadka ugaaska u yahay dantoodo kaliya tu mukaali dan cid kaleena ka muhaadinin waanu ku mahadsanayaan la ugaasku inuu dadkiisa la hadlo wuxuu sheego waa iyagu ugaas u yahay isagana masuul ah aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya ducadaasna si fiican baa u dhacday ilaa hadana si fiican oo sharaf leh ay runtii socota waxaanu ogeyn waxa uu in hore xukuumadu celisay ugaaska magaalada Buurama looga celiyay xaq la ugaaska ana waxa arsilay hawl waa shakigaas ka jiray xukuumadu iska shakisan tahay iyo dad been xukuumadu sheegay arsilaya ugaaska been uga sheegay ugaasku waa ugaas sabaroon ama gobolada iyo saddexda dowladood ka dega weeyaan waxa la rajaynayaa xukuumadda wadani markay timaado hadii la yiraahdo in ugaaska inta beelaha Soomaaliland dego dhani madax dhaqameedkooda iyo reportkaas ku yimaadaan inay soo dhaweyn doonaan halkii rasaasta laga rideeyna looga dhisi doono taalo iyo qasri oo dugaha hadii la yiraahdo marka si gaar ah maxaa lagu beegsanayaa ugaaska Daniel waxaan weydiin doonaa kuwii beegsanayay sababtay u beegsanayaan iyaga la weydiin doonaa waxay doonayaan in raawdal kacaan marka ugaaskooda la qabto la xagagto haddii taa doonayaan raawdal kuma kacayaan sida Soomaaliland iyaga leh ugaaska godobta laga galeena waxa ka mayri doonta oo ka dhaqdhaqi doonta dawladda wadani ay timaada hadda la yiraahdo Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها